بسم الله الرحمن الرحيم رنتي ما تشرف وين بنوتا هنا سودو وينو هاي كوميشنر كا هي أدا قحطيقة الدونكا وما تنوصب بوغضي مستر فيليبو غراند وقال هذا مقدشو لنا كل مي مدحوينها جمهورية فدرالة الصومالية مدنى حسن الشيخ محمود حفيز كي سكولا كل مي وانا والبحيي دادا لدى هي أدا ني اي وضو صوماليا اي كوضو يو قرمتكا دادك براك عياشا يو قحطيقة با runtii madaxweynuhu wuxuu cabiray aragtidiisa ku saabsan sida xal waara loo heli karo arintan iyo dhibaatooyinka abaarihii u dambeeyay ay geysteen afar xilli roobaad oo baaqatay dad badanna ay ku barakaceen sidoo kale kooxaha argagixisada al-shabaab dhibaatooyinka ay ku hayaan dalka oo ayaguna sababay barakac badan runtii hay'adda qaxootiga adduunka waxaan runtii uga mahadcelinaynaa inay Soomaaliya kambeyn xoogan ugu jirto sidii loo caawin lahaa welina Soomaaliya u baahan tahay in laga caawiyo arrimaha qaxootiga iyo barakaca iyo ku saabsan iyo abaaraha loona baahan yahay gargaar dadka Soomaaliyeed oo abaarahaasi ku habsadeen iyo dhibaatooyinkii kale horay dagaaladii sukeeyay sababeen